iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda dan qaran ee ah in adeegyada dawladda loo dhaweeyo bulshada ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta baasaboorada ee hadda socdaalka ejensiyadaha ku yeelanayso degmada boondheer ee gobolka banaadir رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدن حمسة عبد بره أيات المامي إنها يأدى سعودالك الجنسية دا أي مهم متهي بلشدة الصومالية لون بهن يهي إن بحنت أدي كذا جودهنا بحصاء النقضان كوع عصري هجارهم باسبور رضا تاني وحيون كم تهاي أدي كذا مهم كهاي الشعب كان لوسو دوين أيو جريه هذا لو جين أيو أي كم تهاي أي وحبرشة كوتشرتو عفمات كوتشرتو تنا أي كم تهاي أدي جي كله ee immigrationka oo ay dadkeenu u baahnaayeen waxaan rajaynayaa in ay dhamaato in saf loo galo passport la qaato ID la qaato iyo adeeg kasto oo dalka laga qabanayo inuu digital noqdo oo sida EVC balaaska aad u tuurtaan inaad hadii ilaahay aad passport marka aad rabtana inaad adoo gurigaaga joogo wixii laga rabo inta lacagta tuurato in gurigaaga aad ku qabsato wax walba oo saf gelin ayaa insha Allah soo socota oo rajaynayaa لكن أنت كورس إن للسود ويا ماشي أتك هذه لهيدين جدية كلام مجال هذا إن هالكن لهيدين كو كانوا وحوي وقول وهذا جيو السود ويا أوضت كل السود ويا أنت كشقيسي وأنا ما هذا لنا وزير كأمن جودها حكومة الفدرال كصومالي يقدميها قبل كبنادر يا جسمها جودة أدى سعودا لك الجنسية ذها أو ملاش كهذا لا يا سب جود وش جاي إن دك حدقها يا داني ay muhiim u tahay bulshada boondheere iyo degmooyinka ku xeeran een waxaan kala kaaga mahadcelinayaa mudane ra'iisul wasaare inaad nagala soo qayb gashay oo aad noo dhex dhigtay maantay een xaruntan casriga ah oo ay yeelan doonto hay'adda socdaalka ejensiyada mudane ra'iisul wasaare xaruntan waxaa loogu adeegi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho een waxayna noqon doontaa xarun laga bixiyo baasaboorka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan adeegyada la xiriira baasaboorka mudane ra'iisul wasaare waxa sharaf noo ah inaad noo dhex dhigto mashruucan ballaaran ee lagu casriyeynayo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xarumahooda waaweyn sida agaasimaha u sheegayna ay tahay midii labaad ee gobolka banaadir muxuu ahaa ay nasiiyeen ka wasaaradda amniga ahaan ka hay'ad socdaal ahaan maanta farxad ayay noo tahay inaan maaragtay hay'addii jinsiyadaha aan mar labaad intii aan joogay aan siinayno xarun ay ku shaqeeyaan sidaba aan shalay xaruntii weyneed aan u siinay tanna maanta waxaan rabnaa dhinaca waqooyiga xaruntii ka shaqeyn lahaday wasaaradda kalluumeysiga dulsaar ku ahaayeen waxaan rabnaa ayagoo xor ah meel ay leeyihiin inay ku shaqeystaan aan rabnaa adiguna meeshaasi maanta fursad ay noo tahay inaad noo dhagax dhigto ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa tilmaamay in dalkeennu ku jiro soo kabasho iyo dhismaha guud ahaan xarumihii ay lahaayeen hay'adaha dowladda balse waxa uu xusay in ay muhiim tahay in hay'ad kasta ay dhisato xarunteeda haddii aysan dhisanayn ay bulshada u dayso si uu yiri ay bulshada uga helaan adeeg iyo shaqo abuur waa la sheegay hay'adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay'adaha dawladdu shacabka Soomaaliyeed waxa way dadaaleen haddii ay duruufi dejisay dee hadda way ka baxeen badan oo kamid ah inta deganna insha Allah way banayn doonaan laakiin waxaan rabnaa hay'addii dhul loo baneeyo ee shacab looga baneeyo waa inay dhisataa haddii kale shacabku waa inay deganaadaan haddayna dhisanayn maxay uga baxayaan markii loo soo baahdo oo hay'addu u baahato inay dhisato waa loo baneynayaa shacabku waa diyaar waana la soo dhaweynayaa laakiin markii la baneeyo waa in la dhistaa waxaa ugu horreeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeerta dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan haddayna ku shaqeynaynin dadkii baa soo celinaynaa waaye loo kixinaya loo baqaayo malaha hay'adaha dhanna waa sidaas ma jiro meel inta la iska qaato oo deednaha ay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato iska banaanaato sax maaha waxaa la mid ah cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan
كشقه سي دولته waxay u siisaa dadka ee ganacsatada hadii dhul la siiyo la yiraahdo dhulkaan dhiso investment baa la rabaa in la sameeyo ujeedku muxuu yahay ujeedku waxa weeye koowin la qurxiyo maadaama in dawladdu dhisi kareen laba in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay'adan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonto oo shaqo heli doonta bondeer halkan oo reeb bondeer waa in reeb bondeer laga dhiga haa waa in reeb waa loo tartami laakiin reeb bondeer waa in qayb la siiyo horta xogni نصر بشير علي 40 قرنك مقدشو.